shaqaalaha murqmaalka ay ku mideysan ururka xogmaal ayaa kulanaysay ugu yimaadeen habeenkii xalay ahaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan matalin xubno ururkooda ka tirsan oo horay uga biyeediyay adeega xogsade oo dhowaan ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom waxaana sheegeen ururka xogmaal in xubnahaasi ay ka been abuurteen ururkooda islamarkaasna adeega xogsade yahay midan u ah shaq islamarkaasna uu adeega xogsade yahay midan u ah shaqaalaha iyo murqmaalka Soomaaliland waxaana xubnahaas oo hadalka iska daba qaatay si cad uga xalmariyay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo adeega xogsade waxaan filayaa shaqaalaha halkan isugu yimaadaan ugu weynay nin waliba shaqada uu igu yimid inta badan nimanka TV-ga ka hadlay ee xaafadaha sheegtay waxaanu nahayaa farta xaafadood ee Hargeysa nigu Hargeysa anugu ahay waan eegay maanaan garan qofkuna inuu shaad xaafadeed soo xidho loo baahna anugu aanoon shirkad ceebeynayn midna ammaanayn nimankaa TV-ga ka hadlay nimanna matala ama aanu aragnay ama ururka xoogimaal ka mida may ahayn shirkadda waxaanu ka raali siinaynaa baanu ka xaal marinaynaa baahooyinta state xaafadood tobigii nimankaasu ay ka hadleen mustamaca xaafaduhuna ma ogaa guddidii xaafadaha ahaa waa dii ay halkan isugu timi odayaashii xaafaduhuna arrinka xaal marin iyo bolojis baanu ka siinaynaa shirkadda nimankan habeenkii dhaweyta meesha ka hadlay la sheegayay aniga laftayda TV-gan ka arkay nin qulo ka garanayo xaafadda aan ku garanayo kamu dhex muuqan waxaan lahayna inaad sheegato maaha haddaan nahay ururka murugmaal ee caawa halkan isugu yimi waxaan ni wastaadiin kuuli baan ugu jira biralaa baan ugu jira marmar laan ugu jira marka in la majaro habaabo maahay anugu hadalkayga waxaan ku soo goynayaa dee ciddii shaqada idiin haysay ciddii hadlaysay dee shaqada weydiista habeenkaa dhawey TV-ga nimankaa ka hadlayay waanu daawanayn shirkadu waa reer Soomaaliland waa wada reer Soomaaliland wax dee midna la caayin karo midna la amaani karo maaha laakiin anugu waxaan qabaa shirkadda Telesom inay tahay shirkadda Soomaaliland yacnihi ugu ballaadhan waxqabadka iyo horumarinta iyo horsocodka dadku qof walba wax baa u muuqa nin baa waxaa lagu yidhi intuu magaalada ka tegay baa lagu yidhi isagoo miyiga markuu tegay briiska cad iska ilaali baa lagu yidhi dabadeedna briiskii caddaa ayuu bunigii iska ilaalinay shoo briiska maalin walba loo keeno waxaa hoos iga jira muqumad isaguna ma ogaa dabadeedna ninka u keeno baa nin kale wareego ilaa waa nin muqumadii ku eegay isagu baa dabeetana arrintii fushada maalintii dambe uu dabeedna ka daba tegay muqumadii uu dabeedna ku ogaaday inuu briisku dhex jirto ninkii dabeetana wuxuu yidhi waaryow dee aanka gaajaabay haysoo briiska cadka ilaali baa layidhi baan moodayba muqumadii inay ku dhex jirtee maanta laga bilaabo marka wax waloo kastay marka hore waa inaad hubsataad hubsimo u lahaataa haddaad sidii xigaal shidaad u tiraahdo kurtin meel ka badan waa tiraahdo waa baalaa dib u cararto dee waxaa ku dhacaya magac darro miisaanna ma yeelinaysid shaqaale markaa tahayna waxa weeyaan inaad hadalka markaad odhanayso aad u meel daydo ayaa qurux badan isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada ee badbaada Suldaan Quraysh waxaanu shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ku ammaanay garabsiinta ay mar walba garab siiso dhallinyarta Soomaaliland maalin dhoweyto waxaa hadlay niman sheegay inay matalaan Hargeysa oo yidhi waxaan lahay maxamed Hayle maxamed Nooye iyo 26 Juun macalin Haaruun ayaa matalaan afar ninna way ahaayeen madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne dadka waxaa nagu hoolayn jirnay oo aynu ka raadinay barigii habeenka in dalka iyo dalkaba hore loo wadayo dalka waa socodka diidan inaad wax ka qabato dadka diiba socodka doon inaad wax ka qabato waxa weeyaan anagu shirkadna caayimeyno shirkadna amaanimeyne shirkadaa Soomaaliland wada sameyni marka waxaan leeyahay nimankaasi waxay ka qaylinayaan inay yidhaahdeen mabdaba laga dhaadhiciyey adeegan la yidhaahdo xoogsaday ayay ka sheekeynayaan adeegan xoogsaday waxa weeyaan hay-adahan hafayoko soonyo kuwaasa barnaamijka watay oo waxay yidhahdeen dhallinyarada Soomaaliland bil camalka aan shaqla-aanta ka saarno sistamkii markaa waxay yidhahdeen Telesom baa loo tigay Telesom waxay ku yidhahdeen dhallinyaradeena camalaanta ka saarnaayo nacaawiya Telesom adeegii way ku caawisay waxay tidhi waxa weeyaan waa idin sameynna ayaala Ismaaciil Som News TV Hargeysa.